مسؤولين تحسب محافظة كل مية قبل كتسوقر أيها المشرفات كم موسي حبنا يسكو جرسي السيزين يوم دحض قميد ودم الشاعيين كبحين حسب معارض كاي وضني كنا بيران حسب كل مية حري مشرفات دني مركي أي سويد لا تي أي سيود تشرا وحور بين تولها الله قار كم دا مسؤولين تحسب كل مية قبل كتسوقر السياسيين تحري مشرفات لقمة موسي وحنا هذا اللي ذي كم دها وهرمت كي هاي قدومي شام حاج أحمد iyo guddiga fulinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer oo hormuud ka yahay ama gudoomiye ka yahay gudoomiye Xasan Cabdullaahi Axmed xarimo sharafeedka waxa lagu maamusay isla markaana lagu soo dhaweynaya siyaasiin odayaal haween iyo wax garad iyo salaadiin oo hoggaaminayo siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo runtii ah siyaasi miisaan culus ku leh gobolka Togdheer Jaamac Sidiiq Cali aan aad iyo aad runtii baan idii soo dhaweynayna dadka xubnaha halkan jooga odayadan iyo uqaashan iyo saraadintan iyo marka siyaasinta halkan maray iyo haweenkaniba waxay ka soo jeedaan deegaanka gobolka Daad Madheed oo runtii taariikh weyn ku leh kulmiye ee roogii casaaba la xusuusay xilligii Axmed Siilaayo tartanka ku jiray looga dhigay halka halkan aan ku soo dhaweynayo mahadnaq aad u ballaaran baan aanu hayaa gobolka Daad Madheedna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ee uqaashan iyo salaadintan iyo wax garadkan miisaanka culus leh ka soo jeedaan iyo haweenka aanu isku markaba gashanay ee halkan ka muuqday iyaguna deegaanka ka soo jeeda waa soo dhaweyn baan u malaynayaa waxaan ku rajo weynahay insha Allahu Ta'ala guusha markeenu israacno waa heli jiray tii baarlamaankan ugaa tii madaxtooyadan ugaa fardihii iyo rogogii cascasaa iyo wixii dalka u bilowdeen imika meelo badan baa roogii la dhigaa laakiin waxa weeyaan wuxuu la yidhaahdaa caana ninkii lisay la og yahay ninkasta ha geeyo meeshii bilowday Daad Madheer bay ahayd waxaanu ka mid nahay annagu xisbiga qoladan waanu soo dhaweynaynaa Jaamac Sidiiq waxaanu leenahay maasha Allah waxa weeye qoladii aan tabayay anigu keen ahaan anigoo in badan xisbiga kala soo booday jarar badan waxaan lahaa maye talo ragiini dhiiranaa ee kulmiye lahaa ilaa maanta ilaa maalintii sidaa qiimaha labay noo daadihinayeen runtii imikaanu magaalada soo galayna way naga hor yimaadeen wayna soo dhaweeyeen goobtan iyo madashan bilan iyo casuumadan qaaliga amba harimo sharafeed kaleena keenay foodkii ka soo bixi jiray Daad Madheed waa reerkii lahaa weeyaan marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad ku soo biirteen xisbigiinnii aad hore uga tirsanaydeen ayaad ku soo biirteen Jaamac Sidiiq iyo dhammaan dumar iyo ragba aad iyo aad baan runtii u mahadsantahay waad soo dhaweynaynaa kulmiye maaha xisbi runtii aa ka fogeydeen waa xisbiga saa la sheegay waxbaa gashateen idinkaa doortay madaxweynaha xildhibaanaha kala soo baxdeen iminkana isaguunbaa ku soo noqoteen oo joogtaan farxad bay noo tahay inaan maanta aynu ka wada qayb gallo qada sharaftan idinkoo runtii usoo diyaar garoobay inaad taageertaan xisbiga kulmiye kulmiye waa xisbigiinnii awalba aad ka tirsanaydeen runtii waxyaabaha lagu xasuusto doorashadii 2019 xisbiga kulmiye uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha gobolka Daad Madheed codadkii uu ka helay xisbiga kulmiye aadkii aadka u badnaa beeshan baa runtii hormuud ka ahayd xisbigan kulmiye aynu ku soo saaray iyo kanayn maanta ku wadno iyo kuwii halganadii SNM intaba waxay ku ahaayeen aad iyo aad bay mataan ugu ahaayeen oo ay ka wada socdeen waxaan taa uga jeedaa maanta mid inoo cusub maaha tani Yaasir Cabdullaahi Kahin Televisionka caalamiga Star magaalada Burco.